هذا الأو هرا وشيدي تليها عيدا كقرن كجمهورية الصومالي لانس الرئي قاس نوح إسماعيل تاني وهو شرحات كقب حين يو عيدا ماذا قرن كأيكا قوستا جمهورية الصومالي لان هذا الكيس أو سيدا كموقتا تليه كدام قنا يو هقر داموين كإيا خيام ماذا أي قار كمد أحسرا كيشو كلك عان قرن كجمهورية الصومالي لان هديان هذا لدى سيد حسوسيا نوحا كمدها waxaan ciidan badan goosanayaa in maxay yihiin la yiraahdo haddoon yar dad keenay xadaa dhiciyo waxani waxay yihiin waxa gobolada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo deegaanka ugu fadhiya wax hawl oo ay qaranka u qabtaan aanay jirin hawlgal ma fuliyaan meeshooda wax kuma qabtaan haddana waxaanu siinaa mushaar inagoo eegana waxyaabo badan weli intaa ay joogeen wax hawla waa howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban uun halkooga unbaynu ku masruufanay mid waxay ku dhacday waxaa noqon nidhi waareen baran oo deegaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey ee oo aynaanay isku weerarin ay ahayd marka qoladii kale Puntland baa kaga baxday sida aawadeed annaguna aanan weerari karayn waanu ka tagnaa bay dhahay xubno kamid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalka taliyaha hase yeeshee waxa la gaaray xilligii uu hadalkaasi rumoobin lahaa warbaahinta Afrika Telegram oo heshay cod sir ah oo uu taliye Xuseen Dheere oo ahaa taliyihii guutada 39-aad ee ciidanka qaranka isla markaana kamid ahaa ciidamadii kala duwanaa ee ka goostay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu kaga hadlay aragtidiisa ahayd in uu ciidanka ka goosto iyo arrimo kale oo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hor imanaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa mudayaal iyo murwooyin qurba joogta iyo dhammaan bulshada halkan ku kulansan. Waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay taliye Xuseen Dheere, Xuseen Faar Xaadan. Waxaan u maleynayaa dadka inta badan haddeer magacaaga iska haystaa oo intaanu Soomaalilanta kasoo wareegnay baa in la wada bartay. Markii horena deyn badan oo taqaana inay jirto waa laga yaabaa. Haddayba si jirto cidaan aqoon, haddaanu sheegayaa bulshada reer Maakhar. Intaa kadib waxaan rabaa in yaroo wara inaan idin siiyo. Waxa weeye markii aanu anugu kasoo wareegaynay Soomaaliland baan horta ahayno. Markaanu Soomaaliland joognay waxaanu aaminsanayn inaanu anagu farsamo aanu fulo noolahay Soomaaliland dalka ku difaacayni. Haddii warsan gelis boox booxay oo ama reer Maakhar oo ay arrintaas sharaysteen oo kacdood yimi, waxaan u bilownay inaanu si usoo afgembino Soomaaliland oo barnaamijkii aanu kasoo wareegno. Arrintaas oo cid badan ay aada usoo dhaweysay annagu markaanu soo wareegaynay, waxa weeye Puntland waa naqeen, waxaa la dhisay 1998-dii. Meeshaanu ka dhalan oo tolka yaabay ahayd ilaa waqtiga ah iyo waqtiga haddeer aanu kasoo baxnay Soomaaliland. Horta dee waa naqeen oo niman garanayaanu ahayno haddaanu wax ku ognahay khayr ku ognahay. Waagii hore baa kusoo wareegilahay, laakiin waxaan moogeyn inaanay waxna qabanayn faa'iido iyo macno ay leedahay oo gobolkan usoo wadaanaanay jirin ama bariga Sanaag la yidhaahdo oo reerka magaca sheegta reer Maakhar ay degaan
ee gobolka Sanaaga iyo Highland. Taasaa marka waxaan anagu islaambalinta dowladda helayo Soomaaliyeed oo adduunka la isugu imanayo. Waddanka ayaan dagaal ka dhicinoo la qabsan sida sool. Horta farsamadaasaan ku wadni. Markii dambena waxa weeye qayladii dadka baa kaliftay inaanu nidhaahno bal waxay sheegayaan aan la eegno. Waxaa la yidhi xabaal in la qarax tirtaa. Waxaa hartayaasha iyo daaroodka iyo Soomaalida soo dhaweyneysa. Waxaa soo dhani waxa weeye waa iska aragti dheeri. Dadka hawshan lahaa oo la rabay inay wax qabtaan anagu waan ku xisaabtamaynay oo isku haleynaynay oo u qaylo badnaa waxay ahaayeen horta qurba joogta reer Maakhar. Reer Maakharow 4 bilood baanu joognaa. Dullaan waanu aadno waxay aan awalba ku malaynayna waan ku aragnay. Waana u sheegnay dadku waxaanu dhahay dib u shaharka iyo garaamkaas sabab iska raagraagay laga helo bure Sudaan oo in badan baanu dee luqyada iyo telefoonada ka wada hadalay. Haddii laga soo gudbo waxaanu islahayn dadka arrinta meesha ka qaadanaya oo waxa loo baahan yahay qabanaya waxa weeye reer Maakhar. Reer Maakhar ilaa iyo hadda 4 bilood wax alla waxaan ka hayno oo aan hadal hayn tururoga oo la iska shubayo oo aan baale la cadaynayn waxaan ahayn horta kama hayno. Haddaba reer Maakhar waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay 3 qodob mid yeela iska aamusa oo iskaga baxa hawada. Mirfishyadana waa laydinkaga adkaan doonaa iyo caydii iyo ceebtii ay kasoo gudubteen baa dib ugu noqonaysa iyo waxqabta. Annaguna rag baanu hadda wax tashanayna ama isaaqaan u dhiibna dalka ama aanba iskaga tagnay sidiina talaban baanu gaadhaynaa. Laakiin arrinta ah hadday ku jirtaan waxna ku noqon mayno wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhageysan karana maaha. Annaguna haddaanaan wax la qaban dee oo wax la keenin waxaan u baahannahay horta wax lagu bilaabi lahaa la helin horta wax iska qaban mayno. Dad baa waxay yidhaahdaan leadership baa loo baahan yahay, leadership baa wax ku qabta u baahan yahay. Waxa weeye hadda dhul bahante 400 oo gaari waa ka badan tekniga haysta. Talaani lahayn oo talala'aan bay wax ku wadaane. Waxa weeye nin walba reer reer hawsu iibsheen ama guud ha ku soo iibsheen ama idinka idinka ururiyeen intaa waxbay soo shubayaa intaa gawaadha la iibinaya. Kii yidhaahda meel baan istaagayaaba waxa weeye waa lagu soo hurgufayaa. Intee gaari u baahan tahay, intee hub u baahan tahay, anagu intaa waxaan leenahay. Warnaga waxba hanu dhiibin haddaa shaki qabtaan oo bilaa idinkala gungutan tahay. Waxaa samaysaan idinku intaa cid dirsataan idin ka mid ah. Hub baa loo baahan yahay la kaalaya. Idinku gacantiina ku soo iibsho intaa cid taqaana haysataan keena. Waxaan leeyahay marka reer Maakharow arrintan ay ku jirtaan horta maaha mid la qaadan karo. Taleefan bayga kala jaraya waa kusoo noqday. Marka saaxiibayaal waxaan leeyahay war ama aan wax qabanno ilaa hadal nin baa wuxuu yidhi nin la oran jiray Maxamuud Usaan Fowldhow oo warsigii lahaa kornay lahaa oo dhintay dhowaan Allahu naxariistee baa berigii dagaalkii wuxuu aada uga yaabay warsigeeriga nintaa shiraya waxba kasoo baxay. Wuxuu yidhi dabeedna waa gabiyeyo. Wuxuu yidhi warsigeeri war iyo shaah ha wareejo labadaasoo sida weelo jiilaal iska daba wareegeen. Markuu halkaa marinaya baanu afka qabannay oo nioriya oo gabaygaas uuna ku fidaya inay ka jooji. Horta tiibaa muuqataa war un baa la doonayaa waa la wareejinaya warkaasaa la wadaya la wadaya marka warku dhammaadana waa la kala tegayaa. Waxa weeye waxaan galay qolal badan oo baan dhegeysan jiray warsigeeri ugu soo yimaado kama hadli jiran waa dhegeysan jiray. Markaan Soomaaliland ahaa sonkorto iyo baa raggii igu soo daray ka mid ah waa dhegeysan jiray. Qaadhaanka markaa bixinaysaan $5 iyo waa bixisaa. Anigu haddeer askari baan ahay. Danahaad leedihiin oo dhan baan leeyahay. 6 baabuur baan haystaa, 6 dhibic ciidanka dhex yaaliin. Amaan Soomaaliland ka keeno, amaan iibsado, amaan Puntland ka keene. 6daas baabuur ka u yari waa $20,000. Haddaan damco caawa inaan iskaga tago. Dee 6daasanayaa dadka ganacsanaya dalka jooga ka mid noqonaya. Laakiin 6daa iyo shaqadii dadkaygiiba waxaa laga yaabaa caruurtayda maalin walba iskuulka in laga soo eriyo. Waxaa la idinka kari laya $10,000 bixiya 1 milyan oo qof baa jooga oo warsigeliya dibadda jooga war $10,000 bixiya maya, 500 bixiya maya, 200 boqolkiiba la idinka leeyahay.
haddaba waxaasu dadnimana maaha, qarannimana maaha, wax la dhegaysan karana maaha, idinkana sugi mayno, dibna idinka dhegaysan mayno, ama waxaad noqotaanin dad wax huraya oo annagu naftayadi baan huray iyo maal waxaanu lahaynba waxaanu rabnaa inaanu dalka u huro oo sharafteenna iyo danaheenna ku ilaalino. Idinkana waxaanu idinka kari la'aanahay waryaadheen bixiya bal $1,000 iyo $600 iyo $900 iyo shaqadiina ka bixiya. Waxaa dalka aragtaanin qurbajoogta iyo jaaliyada idinka arkay 24 saac ama ha dhiseen ama ha difaaceene. Dalkuna wuxuu dhisa horta, dee markuu difaac xilo baa dhismihiisa wax laga qaban karaa. Wadada yar iyo jaamacadda, wadada ka bilaaban Baran iyo Eeldaahir oo weli rafka ah, iyo jaamacadda iyana hadeerto laga dhisay Baran, haddii aan dalka difaaciisa la samayn, labadaba waxaa ku dambeynaya oo gacanta ku dhigaya huuno. Run baan idiin sheegayaa, annaguna huunada ama waa iskaga tegeyna ama huunadaas aanu dib u celinayna. Run baan idiin sheegayaa, waad ku faraxdeen markii aad baa ugu faraxdeen oo rag badan baa waxay lahayn allayaa isag waxaa noo furmay kaftankii, waxa weeye ceeb badan baad naga dulqaadeen, fadhigaana loo ka kacaa, waana sharafteen, Allah idin sharfo. Rag badan baa ku qowlayay iyo gabdhaba markaanu kasoo wareegnay Somaliland oo adax jabka ku sameynay, annagu dil baanu ka qorannahay, ama shabaab ha la adeegsado ama warsangeli baa hadii la doono ha la soo adeegsade, waxaan lagu raadinayaa dahab. Hadda waanu isdhaqdhaqi karaa oo haddana waxa weeye waanu ku kala wareejin karaa. Marka sharaftii iyo wanaagii aa hesheen, waxaan u malaynayaa haddaad dee waxba qaban weydaan, waxaa ka dambeynaya tii aa ka baqayseen oo aa kasoo gudubteen mid ka xun bay ku dambeynaysaa. Waxaan leeyahay hadalkaygu waa canaan, waana canaanaa xaqu leedihiin. Haddaydaan wax qaban, dee anaguna farahaanu kala baxaynaa, waana tashanaynaa sida hadba sidaan doonno baan yeelaynaa, hadba sidaan doonno oo markaa inala haboonaato baanu yeelaynaa haddaanu nahay saraakiis. Marka waxaan leeyahay qaabkaa bedela, waxaa la idinka rabaa wax qabad runa oo deg dega. Haddaydan taa qabanayn, dee runta noo sheeg waxtiraa waxma qaban karee tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya fikiradii iyo aragtiyihii kala duwanaa ee hadalkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareyagaas Nuux Ismaaciil Taani looga faa'iidaystay. Cabdiqaadir Habane, Africa Telegram, Hargeysa.